maanta farxad weyn noo ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno madashani aad u qurux badan leh. Isku lagu xusayo runtii laba arrimood is saaran. Ta koowaad, in ay laba sano dhammaysteen xafiiska Taiwan ee xiriirka Somaliland iyo dalka Taiwan, iyo sano gurigaas, iyo in dufcadii labaad ama deeqdii labaad ee waxbarasho oo maanta 60 ardayood kale mar labaad halka lagu guddoonsiinayo in tacliintii ku soo bartaan ama aqoontooda kaga soo kordhistaan dalka Taiwan. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn dhammaanteen bay noogu tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda halka inala joogta, wakiilada Taiwan iyo dalka Taiwanba guud ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaasi waxbarashada qaaliga ah ee sare ay siinayaan aqoon-yahanadeenna, aqoonta sii kordhisanaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale inoo hambalyeynaynaa sanad gurada labaad ee maanta ku beegan maalinta xidhiidhka Somaliland oo u furmay ama u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan. Somaliland iyo Taiwan wax badan ayay wadaagaan oo ah xagga dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka, wax badan ayay ka wadaagaan. Taasi waa taasu keentay inay iska kaashadaan ama ay ka saaxiib ka noqdaan, ayaa waa ta keentay. Yaan leen ixtiraaf, labadaba yaan leen ixtiraafsanaan, laakiinse innagaas ixtiraafsan labadee dal. Innagaas ixtiraafsan Taiwan ahaan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenahay cid kasta oo dhibaato ku keenaysana morally iyo si walba waynu barbar taagannahay dalka Taiwan. Jeenana waxaan leenahay bulshooyinka caalamku waxaan jecelnahay inay nabad ku wada noolaadaan oo bulsho walba sida u nooshahay iyo xuquuqdooda iyo afkaartooda siyaasiga in lagu tixgeliyo oo jaar wanaagsan inay dhowrto. Yaan dowladda jeenahana aynu ka codsanaynaa aad iyo aad baad inagu soo dhaweynaa markaa Taiwan mar labaad iyo mar saddexaadba supportkooda labada sanadood. Runtii scholarshipka labada jeer ma ahayne, waxyaaba badan kale ay inaga caawiyaan qaybo kala duwan oo wasaaradaheenna iyo hay-adaheena dowliga iyo naga caawiyaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wixii maartay ay nala qabteen, inaguna diyaar baynu nahay wixii suuragal ah ay la qabanayno. Waynu ku soo dhaweynaa waddankeena inay maalgashadaan oo iyaguna aqoontooda iyo dhaqaalahooda halka ay geliyaan, dabeedna aynu ka wada faa'iidno. Mutual benefit bay gaalada ay yidhaahdaan, inay ka wada faa'iidno oo maartay ay cilmiga ay dheer yihiin iyo aqoontan dheer yihiin iyo dhaqaalahaba ay la yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa, waana ku maartay mudnaan gaar ah inaynu siina mardeen noqonay laba dal oo saaxiib ah inay dalka ay maalgashadaan oo maartay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan mahadsanahay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.